waxaa si ballaaran magaalada burcal lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo waxaana ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka heer gobol iyo heer degmo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada burco waxaa gabagabadii madaxweynaha loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee gobolka tugdheer waxaana warbaahinta ujeedka socdaalka madaxweynaha uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada xuseen deer madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed siilaayo wuxuu soo gaaray magaalada madaxda gobolka tugdheer burco safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuurgalo oo uu si rasmiya xoga rasmiya uu ka helo arrimaha abaaraha afarta gobol ee bariga Soomaaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag in uu madaxweynaha iyo waftigiisu ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah saamaynta rasmiga ah ee abaarta ay ku yeelatay dad iyo duunyaba iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayuu safarka madaxweynuhu daaran yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga abaaruhu wuxuu waftigiisan ballaadhan ugu soo kicitimay inuu ummaddiisa la wadaago u kuurgalo uu soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid iyo sidii loogu samayn lahaa gurmad midaysan guddida gurmadka abaaraha iyo taakulaynta ee qaranka ayaa xubno ka midii la socdaan madaxweynaha xubno wasiiro badan baa la socdaa sida wasiirka madaxtooyada wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka waxbarashada murwada koowaad ee qaranka wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta run ahaantii waftigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitay magaalada madaxda jamhuuriyadda soomaaliland hargeysa uu wafdi ujeedadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko uu soo indhaindheeyo wixii caawimo loo geyn karo na uu caawimada loo geeyo caawimada qaar ayaa soo baxay oo ilaa 21,000 oo qoys ayaa lagu qaybiyey gobollada bariga soomaaliland laga bilaabo berbera ilaa barigeeda ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys raashinkii iyo biyihii loogu mutaqaana caawin lahaana waa diyaar arrintaas ayuu madaxweynuhu iyo waftigan culus ee hogaaminaya ay daaran tahay caawana wuxuu ku sugnaan doonaa biidmillaahi kariim magaalada madaxda burco gobolka togdheer mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco